horumarka ganacsi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tubdheer ay ku talaabsanaysa maalinba maalinta ka dambeysa waa mid kor u siyaadaya arwadani haween bila waa arwo u gaara iibinta dharka haweenka taasoo ay tayadoodu sareeyso isla markaana laga keenay dalka dibadiisa iyadoo ay foto inagu soo hayso munaasabada Ciid al Adha ay waxay mas'uuliyiinta arwadani haween bila sheegeen in haweenka kala duwan ee gobolka Tubdheer ay u diyaariyeen adeeg hufan iyo sidoo kale dhartayadoodu sareeyso iyo sidoo kale qiimo jaban mas'uuliyiintana ay waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay u sameynayaan ka kala duwana gobolka Tubdheer qiimo dhimis 100% ka tana waa kan Mubarak Ahmed Maxamed oo ah maamulaha xaruntani ganacsi ah Weynbila oo faahfaahinaya adeegooda bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baa mahadsantii baahda saxaafadda inagu soo booqatay meherada halkaynu joognaa waxa weeyaan waa meherada leeyahay dadka Weynbila oo ah meheradu khaas ah dharka dumarka sidaas awgeed maadaama in ku jiro bishii Carafo ama in ku jiro ciidii ay soo dhowdahay waxaan ugu talagalay bulshada gobolka Tubdheer iyo nawaaxigeeda dhar quality leh qiimahooduna jaban yahay isla markaa dharkii caruurta waxaan ku haynaa jumlad iyo tafaariiq dharka dumarka iyo dhamaanba dharka caruurta waxa kale aan ugu bishaareynaynaa in bulshooyinka gobolka Tubdheer iyo nawaaxigeeda inaan u sameyn doono qiimo dhimis 50% ah ciid Carafo awgeed markaa waxaan leenahay bulshada gobolka Tubdheer welcome ku soo dhawaada meherada waxaan idinaynaa alaab fiican oo quality leh qiimo jaban adeeg fiican aad iyo aad baa u mahadsantahay